gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Buurama. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa hoggaamiyaha maamulka Qaatuma State Cali Khaliif Galayd oo muddo 26 sano kadib ku soo guriyay noqday gobolkani Awdal, maadaama markii hore uu ahaa arday ka baxay dugsigii la odhan jiray Camuud, haatanna ah jaamacadda Camuud ee magaalada Tani Buurama. Wafdiga Faysal Cali Waraabe iyo hoggaamiyaha maamulkaasi Qaatumo ayaa waxay kormeer ku soo mareen jaamacadda Camuud ee magaalada Tani Buurama, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleeban Axmed Guuleed. Markii uu kormeerka ugu soo idlaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, waxaanu ka waramay. Waxaan ku faraxsanahay maanta in soo gaaro siyaasiga weyn ee waxtadiga Professor mutaqaana Cali Khaliif Galayd oo soo booqday jaamacadda Camuud. Ma yimid ishii siyaasi ah, laakiin kaliya wuxuu soo booqday jaamacadda Camuud ee magaalada Buurama. Runtii mutaqaana jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhexmaray isagii professorka. Isaguna waxaan soo dhoweynaynaa oo wafdiga Faysal Waraabe, mutaqaana Faysal Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wicid, kulli ilaaca uu joogi doonaa. Odayda qaar bay saaki doonaan haddii Ilaahay qadaro. Wasiirada mataqaanaa wasiirka waxbarashada isaga laftiisa oo ku hiriyay safarka oo soo kaxeeyey. Annaga ka gobol ahaan waxaa nagu waajib inaan soo dhaweyno. Dhanka kale, Professor Saleeban Axmed Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda weyn ee Camuud, ayaa waxa uu soo dhaweeyey hoggaamiyaha maamulka Qaatumo Professor Cali Khaliif Galayd. Waa in yaroo baxda saxaafadda aan u sheegayna, waad arkaysaan oo Cali Khaliif baa jooga. Cali Khaliif Galayd ayaa jaamacadda Camuud maanta soo booqday. Calina Buurama imika uguma horeysa, horena wuu iman jiray. 80-kiin halkan uu ka galay dugsigii sare ee Camuud Secondary School, oran jiray dugsigii sare ee Camuud ayuu ka galay. Xagga da'da sheegimaa sanad bay iga horreeyey oo saaxiibna waan ahayn, magaaladana aad buu kala yaqaanaayo. In yaroo taariikhan idin ku dariya beelkan harawa Cali Khaliif baa magaca bixiyey oo berigaa inta tartan loo galay oo allahu nacdisa Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray Cali Khaliif baa magaca bixiyey. Calina halkan uu ka galay 80-kii isku aqal baan ahayn. Markii dambe sheekh la noo wareejiyey oo sheekhna isku aqal un baan noqonay isagala. Aqalka xaggan xiga imika injineerka u xafiiska ah ayaa ku wada jiri jiray anigoo foomana iyo isagoo foomtu ah. Sheekhna February 6-kii ayaa la noo wareejiyey 4 bilood gobonimada ka hor. Malaha dadkan daawanaya iyo dhalinyartani hor joogay in badan baan soo gaarin waqtiga ah oo aabayaashood yaryaraay oo da'da yar ahaayeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Cali, usoona dhaweynayna waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare. Isku soo wada duubo, tani waxay noqonaysaa in Cali Khaliif Galayd uu haatani ka soo dabcayo mowqifkiisii la xidhiidhay hoggaaminta maamulkaasi Qaatumo kadib markii uu wada hadal la furay xukuumaddani Soomaalilan. Inta badanna wada hadalkani waxaa hormuudka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Faysal Cali Waraabe. Waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star magaalada Tani Buurama.